maanta runtaan isu sheegayna lana mana dhigi karo kursi dowlad anaga madax ka nahay qabiilka xagga ku soo farafaraynaahe qabiilka ka soo shaqaynaa waxaan soo jiraa way samaysantay buuqa jooji doorashada ku soo qayb gal haddaad inta maanta ka ansixiso yaa qaybinahay anaga qofaan kursiga la rabnaa dad kale anaga u madax way sharfantaa hirshabeelle inay ka soo siisay xubinta ugu fiicnayd oo gabar ah aadna u qurxoon balse waxaan kaan dhan oo dhacaya ma aha necessary dacar hadday ka qaraarta waa inaad sida malabka u muujiso taxriirta dhabta oo taataan wallahi ma dadbiri kara dadkaa leedahay khadiijo anigaa u madaxa keenso anna kuligaan keensana jowharaan isku arkaynaa nin walba wuxuu calfi ilaah uu qaadanayaa marka awxintir xoolihii waa gusii waa la kaa haystaa Kunjeer ku hamdiyaya